oo aad garanaysaan oo aabihii tacliinta Soomaaliya wadankan intuu burburay raggii ku soo tacabiray tacabay waxbarashada Soomaaliya Sultan Xasan iyo xildhibaanka hore Maxamed Nadiif maamulka iskuulka Amal gudoomiyaha degmada Kaxda iyo maamulka dhammaan Maxamed hadda nagala joogo Sheekh Yuusuf ardada qiimaha badan ee Soomaaliyeed ee doonaysa inay wax barato mustaqbalka waddankan iyo mustaqbalkooda wax ka qabta waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan aada ugu faraxsanahay runtii ardada maanta halkan fadhidaay oo iskugu jirta kuwii waddanka dib ugu soo laabtay waddamada dariska ah Kenya, Jabuuti iyo Yemen iyo kuwii waddanka ku barakacay oo duruufta ay kicisay deegaankooda kasoo barakacay iyo kuwii kale sii deganaa iskugu jira oo sida sharafta leh quruxda leh maanta halkan mataqaana waxbarashadooda iyagoo siman oo dhammaantood ciyaal wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ah doonayo inay wax bartaan halkan iskuulka ka wada dhigta waxaa ammaanta iyo sharafta iska leh maamulka iskuulka iyo dadkii bilaabay in iskuulkan uu iskuul noqdo waxna laga barto dadka wax ka bartaana berito ay ayagu wax dadka baraan ama dalka iyo dadka wax u qabtaan ardada waxaan u sheegayaa waxbarashada waa iftiinka hadduu qofku indhala-aan yahay wax badan baa ka maqan hadduu qofku aqoon lahayn waxbarasho lahayn wax badan baa ka maqan indhala-aantu waa mid Ilaahay keenay oo qofka indhahala laga yaabo in meel kale Ilaahay u geliyo maskaxda waxbarasho la-aantu qofku hadduu dadaalo waxbarasho la-aantu ka bixi karaa qofkay ku xiran tahay ha yaraado ha weynaado qof kasta oo bini aadan ah waa inuu wax bartaa qof kasta oo Soomaali ah marka uu wax barto wuxuu wax ku kordhinayaa ku tarayaa uu wax ka qabanayaa nolosha dalka iyo dadka iyo diinta qofka hadduu wax baranin naftiisana wax badan si dhibbadan buu ku noolaanayaa cid kalena wax uma qaban karo laakiin qofku markuu wax barto isagana wax buu qabsanayaa dalka iyo dadka iyo diintana wax buu qabanayaa waxaa laydinka raba waxaa weeyaan oo juhdiin badan lidiin geliyey inaad waxbarashadiinna aad si fiican wax u barataan qaar badan oo idinka mid ah ayaa u waayey fursad inay waxbarashada aad haysataan hela oo bannaanka taagan iyagana waxaan ku dadaalaynaa siday u heli lahaayeen ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nagu caawimo inay waxbarasho qof walba canug walba oo Soomaaliyeed inuu waxbarasho helo siiba kuwa waddanku soo noqtay iyo kuwa kuwa waa barakacay iyo kuwa dan yarta ah waxbarashada aan iska bixin karin ee waddanka ku nool waxaad haysataan fursadaas ha beerdareynina fursada ha iska luminina si wanaagsan wax u barta akhlaaqta wanaagsan iyo sida hadda ilmaha yaryarka ay nasiidada usoo u akhrinayeen ama ha noqoto heestii qaranka ee shucuurteenna wada kicisay marka la qaaday waayo waana lagu soo barbaariyay annagu soomaalinimadu ma aha wax qofku uu gato ma aha waa wax loo dhasho marka heesta qaranka marka la qaado waa shucuur gooni ay leedahay waxaan aada iyo aada idinku gubaabinayaa oon hadalkayga u badinayaa ardayahay wax barta fursadaa ka faa'iideysta maamulka iyo macalimiinta
waxaan aad ugu mahadnaqayaa ilaahay kasoko shaqada maanta ay halkan ay na tuseen ay qabteen ee caruurta Soomaaliyeed ee u baahan waxbarasho iyo tarbiyad iyo mustaqbal ay dhabarka u riteen ilaahay ka jaasiyo ilaahay ka jaasiyeenaya annagana haddaan nahay maamulkii dawladda federaalka waxa weeyaan waan ugu gowgu waan ku guubaabinaynaa waana ugu mahadnaqaynaa waxaan ku soo koobayaa hadalkayga waxa weeyaan Soomaaliya cid uma maqna kale idinkaa yaryarka ah kuwii Soomaaliya badbaadin lahaa inaad noqotaan baa la doonayaa Soomaaliya annaga waxaan ku soo barbaarnay ayadoo meel fiican marayso oo ay aad isu jeceshahay oo ninka askariga labisan markuu magaalada marayo isagoo labisan loo alalaynayo jacaylka loo qabo ayaan soo arkay aniga idinka waxaa laidinka rabaa Soomaaliya meesha hadda ay joogto kuwii ku hamin lahaa inay ka ficnaato meesha ay joogi jirtay inay dib ugu laabato kuwii ku hamin lahaa inaad noqotaan ilaahay ha idinla garab galo waxbarashadiinna macalimiinta idinkaba iyo maamulka iyo degmadan meesha magaaladan maamulkeeda gacanta ku haysa ee ku dadaashay inay garab idinku siiso idinkii iyo macalimiinta iyo maamulkaba insha allahu tacaala markii ugu dambeysa ma noqonayso waa markii ugu horeysaan idin imaano waanan idin imaan doonaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.